kulan wacanu wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tyube iyo hirka xogaha oo facebook geenaa wararkii ugu dambeeyey afar maalmood ayaa ka hartay maalinkii ay u qabatay vilas somaaliya in dib uu u furmi doono shirka golaha wadatashiga qaran ee fashilmay maalmo ka hor su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a axmed madoobe macquul ma tahay in mar kale muqdisho uu ka soo dego oo shirkan uu ka qayb galo lafta gareen meel maiskasii fadhiisan doona mise doorashu ka shaqayn doonaa beesha caalamka cadaadiskii ugu weynaa ayay ku haysaa madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadaba oo la xidhiira in markale shirkan uu qabsoomo muuqaalkan ayaan ku qaadaadhigaynaa rajada la qabo iyo siyaasiyiinta sida ay wax uga eegayaan dhinacyo kala duwan oo shirkan la xidhiira soo dhawaadaan idin leeyahay waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay labaiyo labaatanka bisha oktoobar labada kunafar iyo labaatankasidamuuqata lix iyo labaatanka bishan war ka soo baxay villas somaaliya ayaa lagu mudeeyey in uu yahay maalinka dib uu u furmi doono shirka golaha wadatashiga qaran oo xukuumadda ay ku sheegtay in wadatashiyo la kala aaday oo axmed madobe xitaa uu ka mid yahay dadka wadatashiyada aaday axmed madoobe tan iyo markii uu ka tegey magaalada muqdisho kismaayo ayuu ku laabtay wuxuuna wadaa dadaallo gaar ah oo ku saabsan in doorasho dadban uu qabsado waxaana boqolkiiba sagaashan iyo sideed ay u badan tahay in isaga uu mar kale xukunka ku soo laaban doono laakiin villa somaaliya oo meesha ka saaraysa ereyga fashil ayaa ku qiimaysay in shirka uu hakad galay wadatashyadaas awgeedna uu hakad u galay laakiin uu dib u furmi doono haddaba afar maalmood ayaa ka hartay muddadii ay qabatay dawladda soomaaliya in dib uu u furmo shirka golaha wadatashiga qaran su'aalaha la isweydiinayona waxaa ka mid a macquul ma tahay xilligan in shirkaasi uu dib u furmo iyadoo axmed madowe mowqifkiisa uu cad yahay lafta gareen uu yahay boqolkiiba konton wax lagu qiimeeyey fikirkiisa siyaasadeed inuu doorasho qabsado in lagama maarmaan ay u tahay iyo in cali guudlaawe iyo qoorqoor haddii ay muqdisho keligood la yimaadaan micneheedu ay noqonayso in shirbeeleed muqdisho uu ka dhacyo oo shirka golaha wadatashiga qaran aan lagu magacaabi karin puntland iyaduna meesheedii ayay taagan tahay oo waxay sheegeen in dastuurkii la laalay ilaa dib loo soo celiyo wax wadahadala aysan la geli doonin madaxweynaha soomaaliya iyo ra'iisal wasaarihiisa haddaba daawadayaal sida muuqata dad badan oo siyaasadda ku jira uo siyaasiyiina ayaa aaminsan in shirkaasi iska daa lix iyo labaatanka bishan inuu furmee xitaa lix iyo labaatanka bishanna soo aadan uusan furmi karin sababtuna so, lagu sheegay in axmed madoobe xitaa qaramada midoobay uu ka diiday in uu magaalada caasimada ah ee muqdisho ka soo dego oo shirka wadatashiga uu ka qayb galo wuxuuna xujo uga dhigay xitaa qaramada midoobadii u tagtay in ay soo wadaan saciid cabdulaahi dani kadibna isagu uu ka soo degi doono magaalada muqdisho oo wixii wada hadal ah meesha sidaas uuga furmi doono madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe magaalada kismaayo wuxuu ku qabtay kulamo kala duwan oo doorashooyinka loogu diyaargaroobayo wasiirada waxa uu siiyey amar buuxa ee waxaana sidoo kale gudyada doorashada uu ku diyaarinayaa magaalada kismaayo iyadoo ela dooran doono ama la magacaabi doono gudoomiyaha guddiga doorashada jubbaland xilkaas oo uu baneeyey ra-iisul wasaaraha haatan talada jooga xamse cabdibare haddaba rajada laga qabo in shirkaasi uu qabsoomo hoos ayay tahay sababtoa waxaa la yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud iskudayadiisii axmed madobe marka lagu horumaro waxa uu u maray wadda kasta oo uu ku qancin karo in axmed uu dib ugu soo laabto magaalada muqdisho wuxuu diray ganacsato iyo odayaal axmed madoobe qaraabo dhow ay yihiin axmed madoobe ayaa meel cad ka istaagay arrintaasi oo sheegay inaysan qusaynin habayaraatee sidoo kale axmed maxamed islaam axmed madobe madaxweynaha jubbaland waxaa loo diray siihayaha xafiiska qaramada midoobey ee somaaliya ninka jooga Uh, jamessan waxaana uu ka degay magaalada kismaayo axmed madoobe sidii oo kale har cad ayuu bannaan ka istaagay oo wuxuu sheegay in wax meesha ka socda uusan ku qanacsaneyn sidaa daraadeed ilaa siciidcabdulaahi dani laga keeno madasha inuusan diyaar u ahayn inuu meeshaasi soo istaago halkaas oo keliya kumaeka ee waa ay sii socotay iskudayada waxaana axmed madoobe loo diray odayaal kale oo saaxiibo dhowlaa siyaasadana ku jira wuxuuna u sheegay inuusan diyaar u ahayn in magaalada muqdisho uu ku laabto nofembarna doorasho uu qabsan doono dowladda somaaliyana waxa ay wado wax macquula aysan ahayn laakiin madaxweyne axmed madoobe u arko in xasan sheekh maxamuud muddo kororsigiisa gaarka uu ka shaqaynayo iyaga in ay haatan joogaanna ay la mid tahay in berito isaga uu joogi doono marka la gaaro adauaaaashn iyo tobanka mey isla markaana hadda ay ka hortagayaan madaxweyne saciid cabdulaahi dani waxaa loo diray rag uu ku jiro ee cabdicasiis lafta gareen waxaana uu u sheegay inuu diyaar u yahay wada hadal laakiin meel soomaaliya ka baxsan in laysugu yimaado ay tahay oo <od> si dhabaa loo xisaabtamo madaxweyne xaasan sheekh maxamuudna arrintaasi wuu ka gaashaantay wuxuu sheegay ama in dani muqdisho uu yimaado ama in madaxweynaha uu tago magaalada garowe labada arinna madaxweyne saciid cabdulaahi dani si cad ayuu u diiday haddaba daawadayaal siyaasiyiinta cabdiraxman cabdishakuur warsame uu ka mid yahay waxay caddeeyeen mowqifkooda waxaana uu sheegay in shirkan marin habaabin ay dowladda soomaaliya ku samaysay xilliga uu dib u furmayo oo lix iyo labaatanka bishan lagu tilmaamay isagoo sheegay in dowladda afkeeda ay ka dhowreysay oo keliya oo afgobaadsi ay ka ahayd in shirkii uu fashilmay oo lagu kala tegay xasan cali khayre ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii ka hadlay waxaana uu sheegay in shirkaasi uu fashilmay fashilkeedana mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo doonaya in muddakororsi uu samaysto shadd haatanna doonaya inuu ku qasbo madaxda maamul goboleedyada in muddokororsi kale oo hal sana ah ay qaataan iyagoo min hal sano joogay maalmo yarana aay sanadkoodii koowaad uga dhimman yihiin maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka mid ahaa dadka arintan sida weyn uduray waxaana uu sheegay in mudikorarsiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud labada kun iyo lix yo labaatanka uu doonayo haatan uu soo bandhigay madaxda maamul goboleedyadana sharci-darro ay ku noqonayso in ay sii joogaan xafiiska uuna kula talinayo in doorashooyinkooda ay qabsadaan madaxweyne xasan sheekh maxamuudna wuxuu ugu baaqay in faragelinta uu ka daayo madaxda maamul goboleedyada sidoo kale sheek shariif sheekh axmed ayaa ka mid ahaa dadkii arrintan sida adag uga hadlay oo sheegay in dalka xaalad adag uu ku jiro madaxweyne xasan sheekh maxamuudna doorasho qof io cod ah oo meel ay ka dhici doonto aan la garanayn uu ka shaqaynayo intaas oo keliya kuma eka ee siyaasiyiin badan ayaa aragtiyadaasi qaba in kastoo dadka la safan siyaasad ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay iyaguna qabaan ee dabcan qorshe kaa ka duwan ama qorshaha madaxweynaha ay aaminsan yihiin oo ah in dalkan doorasho qof io codda ay ka dhici karta laakiin dadka cuuryaaminaya ay yihiin dad aan isku kalsoonayn oo shacabka cod aan ka heli doonin sidaay hadalka u dhigeen iyagoo uo yidhi birmadle xasan sheekh maxamuud waa nin is-huba oo doonaya in teendhada laga gudbo sidaa daraaddeed madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa in arintan lagu taageeraa hadaba marka la fiiriyo daawadayaal shirkan inuu qabsoomayo qof kastoo siyaasadda aan ku jirin xitaa edabcaan uma arko inuu qabsoomi karo dadkaaan siyaasada ku jirin markaad weydiiso fikradahan oo baraha bulshada aad fiiriso waxaa muuqata inaysan qabsoomi karin madaxweyne xasan sheekh maxamuud lama yaqaano lix iyo labaatanka bishan marka la gaaro waxa uu isku fardaamin doono iyo beesha caalamka wax uu sheegi doono sababto ah beesha caalamka waxay leeyihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa inaad ka degtaa garowe iyo kismaayo waana inaad la soo fadhiisataa saciid cabdulaahi dani iyo axmed maxamed islaam axmed madoobe oo aad magaalada muqdisho keentaa shirka golaha wadatashiga qaaranna la furaa qodobo xasaasi ahna laga soo saaraa oo masiirka dalka ku saabsan si shacabka soomaaliyeed ay u dareemaan in dawladdu ay shaqo waddo laakiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud tale fara kuma hayo labadan maamulna xusuuso waa labadii maamul ee hurdada u diidey maxamed cabdulaahi farmaajo marka xasan sheekh maxamuud waxay leeyihiin kama ogolaanayno wixii aan ka diidnay maxamed cabdulaahi farmaajo oo ilmaadeer nala ahaa annagu waxaan rabnaa in doorashooyinka ay dhacaan in federaalka uu shaqeeyo laakiin macquul maaha in labadakuiyoabaaanka wixii ka dambeeya madaxweyne xasan shekh maxamuud hadda uu ka sii shaqeeyo in uu doorasho ee qofii cod ah raadinayo isla markaana laga yaabo in sannado badan xafiiska uu iska sii joogo beesha caalamka cadaadiska kale ay saarayso madaxweynaha iyo ra-iisal wasaareha wuxuu la xidhiiraa in xasalooni siyaasadeed la abuuro oo wadahadal wax lagu raadiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuudna uu joojiyo erayga ah looma joojinayo kaasi oo labadii sano iyo barkii aynu ka soo gudubnay madaxweyne xasan sheekh maxamuud si weyn uu uga shaqaynayay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa aaminsan in cid kasta oo dabar ku xiraysa siyaasadda dalka laga socon doono haddana arrintaasi waxaa muuqata in natiijadeeda si hor dhaca uu arkayo oo madaxdii jubbaland iyo bpuntland ay bannaanka ka istaageen arrintan iyaga oo leh looma dhamay shirkan waa in lasoo dhamaystiraa iyadoona sidoo kale puntland ay si gaar ahaaneed ugu doodayso dastuurkii wax laga bedelay in dib loo soo celiyo isla markaana haddii dastuurka la beddelayo afte dadweyne iyo saamilada siyaasadeed ee dalka iyo madaxda xukunka hayada ay ka wada qaybgalaan isla markaana wax laisla og yahay haddana la wada saxeixdo oo sidaasi dalka dastuurka loogu xukumo waan eegi doonnaa wixii ku soo kordha حالا دا لحرير تشير كاسي يلحي لواتن حدي اي صورة غل نقطة ان او كفر مقالة دا عاصمة دا اي مقدشو مقال كان هالكنا ديدنا لسو غارتي ادباد او مهات سنتهي